السلام عليكم بخيرت marka la soo dhawaada maanta waxaan qaadan doonaa cashir kale oo muhiim ah cashirkeeni waxaan qaadan doonaa 14aad cashirkan wuxuu ka hadli doonaa ama ku baran doonaa hadii alla idmo sidee comment loogu daraa faalo loogu daraa marka isticmaalaysid Microsoft Excel commenting wuxuu ka mid yahay waxyaabaha markii maamulka aad u gudbisid Excelka tusi karaya meelaha ugu muhiimsan notice-ka instead of afkaad uga sheegi lahayd inaad documentiga ugu dhaxdid soo dhaw cashirkeena maanta markii aan rabno inaan note ama comment u sameeyno Microsoft Excelka horta ko waxa arkaynaa example kan monthly expense list ayaa maamul loo diray oo lagu sheegayo lacagaha baxay iyo taariikhaha ay bixin halka marka aragto waxa ku arkaysaa calaamad gaduudan oo falaar ah taasoo soo muujin doonto commentiga meesha ku qoran tusaale todobada bishii Julaayo waxa dhacay ama la sameeyay delivery fund repair maxaa keenay marka commentiga halkan ayaa loogu qoray lacagtan tirada badan 480 maamulaha maxaa ku higher than usually because the fund needs new alternative marka waxa ku sheegaysaa waxa keenay ama khidmadan keenay hada tusaale kan oo kale staff lunch-ga one time ayaa qada loo sameeyay shaqaalaha oo monthly sales target ka gaaray lacagtaas ayaa ku baxday maxaa la yiraahdaa hada kan u dambeeyay kale snow repairing-ka isagana qiimaha meesha ay u qortay si marka u sameyn karnaa tagna tusaalahan equipment repair-ka oo kale ayaa bishan wuxuu ahaa waxa saacidka ku ah home business-kan marka waxa sameynaa right click ayaa leedahay tan waxa dooran doontaa insert comment halkan ayaa qori doontaa maamulaha marka wixii equipment la repair gariyay waxa la repair gariyay tusaale ahaan computer xafiiska waxa kale oo sheegi karnaa gift ayaa bishan business-ka laga bixiyay insert waxa siinay macaamiil wax badan soo marka maamulaha dumarka u tago documentiga halkan ayuu akhrisan doonaa maxay ahayd computer lacagtan tirada badan leh computer repair kan waa gift la siiyay macaamiil hadii aad baatin delete halkaas ay soo galaysaa way delete gareyn kartaa ama way edit gareyn kartaa magaciisa ayaa ku dar doontaa waa gaarsiiye macaamilkaas marka sidaas ayaa loo isticmaalaa markii la rabo in notice ama documents lagu daro so Excelka marka wuxuu ku ogolaanaa adigoo maamulaha fariin u qorin ama aadan wicin inaad u raacsiin kartid sababta waxaas badisay ama xogtani noocaas waxa ka dhigay explanation-ka aad u baahan tahay inaad aad iyo maasantaa waa inoo cashirkeena xiga insha Allah